Assalamu alaykum. Ajaa'ibta toddobaadaha ee adduunka. Wax badan ayaan maqalnay ajaa'ibta toddobaadaha ee caalamka, laakiin maxay yihiin? Maanta waxaan uga hadlaynaa muuqaalkan ajaa'ibtaas toddobaad ah iyo waxa ay yihiin. Waxaa xusid mudan in toddobadii bishii toddobaad 2007 loo codeeyay doorashada cajaa'ib cusub sida derbiga weyn ee Shiinaha, Petra, Urdun. Laakiin halkan waxaan ku soo gudbinaynaa toddobadii cajaa'ib ee hore, laguna magacaabo kuwa asalka ah cajaa'ibta asalka, waana cajaa'ibtii caalamkii hore ee muddadaas aadka u dheer la isku raacay inay yihiin cajaa'ibta toddobaad ee asalka caalamka. Haddaan soo qaadanno cajaa'ibtan toddobaada kan ugu horeeyo, haramka weyn ee Jiisa Masar. Ahraamaadka saddexda kan ugu weyn waxaana la dhisay 4500 sano ka hor, waana dhismo ilaa hadda la isweydiiyo sida uu bini aadamku u dhisay buurta intaas le'eg. Arrinku wuxuu gaaray in ay soo baxaan aragtiya leh. Waxaa dhisay noolayaal hawada fog ka imaaday, oo aad arkayso sawirro dadku ay sawiranayaan sida loo dhisay. Dabcan waa la yaabid keliya sida loo dhisay, ee ma dhisin wax ka imaaday hawada sare, bini aadam ayaa dhisay. Dhisiddiisa waxay socotay muddo 20 sano ah ayaa la dhisaayey. Shaqaalihii dhisay qiyaasaadka ugu yar waxay gaarsiinayaan 10,000 oo nin in ay ahaayeen, qiyaasaadka ugu badanna 100,000 oo nin in ay ahaayeen, aan dhahnaba 10,000 oo nin. Hawl ay ku jireen muddo 20 sano, 10,000 oo nin. Dhismaha ay dhisaayeen 20 sano. Faraacinadii hore ee Masar, boqorada iyo qoysaska wa xukuma waxay u dhisi jireen qabuuro waaweyn oo ah guryo dhulka hoostiisa laga qoday, lalana gelinayo meydka dhammaan wixii uu lahaa hanti, weliba kuwa ugu muhiimsan. Oo aad arkaysa maanta markii la helo qabuurihii faraacinadii hore in qabrigu uu yahay kanzi la helay dahabka, waxyaaba aad qaali u ah inay qabuuraha ku jiraan. Dheerarka haramku wuxuu gaarayaa 148 mitir, taasoo haramka Khofo wa haramkan weyn ka dhigtay muddo 3,800 sano ah, dhismaha ugu dheer ee bini aadam dhisay. Waa rekoor aanan la jabinin muddo 3,800 sano ah. Culayskiisa wuxuu gaarayaa 5.9 milyan oo tan. Wuxuu ka kooban yahay 23 milyan oo dhagax. Dhagaxyo kiiba culayskiisu gaarayo 30 ilaa 50,000 oo kilogaraam halkii dhagax culayskiis. Weyninkaas iyo qaabka cajiibka loo dhisay ayaa ka dhigay mid ka mid ah cajaa'ibta dhismayaasha u dhisay bani aadamka kuwa ugu yaabka badan. Deegaanka Jiisa, daafaha Qaahira, ayuu ku yaalaa haramkan, waxaana ku wehliyo labada haram ee kale, Khafra iyo Manqara. Haddaan soo qaadanno cajaa'ibta labaad ee kale, beerihii Baabil ee Laalna, mid ka mid ah cajaa'ibta adduunka ee sida cajiibka loo dhisay. Dhulka labada webi ee Ciraaq waxaa ka istaagay xadaarada kala duwan, Aashuuriyiintii iyo Baabiliyiintii. Waxaa dabiici ah in waxyaabo cajiib ah lagu arko dhulkaas ay xadaaradaha kala duwan soo mareen. Magaalada Baabil waa xilligii boqorkii Baabil Nabukhadnasar, waxaa laga dhisay mid ka mid ah beeraha ugu cajiibsan, geedo iyo dhir kala duwan oo laga dhisay dusha dhismayaasha qasriga, loona sameeyey nidaam waraabin cajiib ah aalada biyaha halkaas gaarsiinayo. Markii loo fiiriyo waqtigaas, wuxuu ahaa arrinkan arrin cajiib ah inay arrinkaas sameeyaan. Waxaa la sheegaa in qisada dhisidda beeraha Baabil ee Laalan ay imaaday kadib markuu Nabukhadnasar, boqorkii Baabil, xaaskiisa uu aad u jeclaa ay u xiistay dhulkii dooga ahaa. Inta una guursanin, waxay ka imaaday, ayaa la sheegaa, Beershiya ama Faarisiyad ayay ahayd. Baabil ma ahan meesha ay ku taalay dhul barwaaqo ah in saxarahaas laga dhiso beerahaas Laalan, sistamkaas lagu waraabinayana loo sameeyo, waxay ahayd arrin cajiiba. Haddaan ugu dubno cajaa'ibta saddexaad ee caalamka, taalada Zeus, mid ka mid ah aalihadii Griiga ee hore. Marka leenahay ilaaha Zeus, waa in ayagu u yaqaaneen ilaaha roobka, gugaca, ilaaha ilaahyada oo dhan ayay u yaqaaneen. Xadaarad walba oo wathani ah waxay sheegataa ilaahyo kala duwan. Masaaridii hore, Griigii, Baabiliyiintii, Aashuuriyiintii waxay lahaayeen kumanaan aaliha ay caabudi jireen. Caabudidda iyo qisada jiritaanka ilaahyo ay samaysteen waa mid xitaa Qur'aanka looga hadlay, sida in dadkii ku dhaqnaa dhulka Bacalabag ee Lubnaan maanta ay caabudeen ilaah lagu magacaabo Bacal,
كدبنا النبي إلياس وكيري أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين بعد نكتجيسان الله أقوانا أكسن كووح أبورا سيدوك لا سيد أي مشركين تعربت ودهين رسولك مركو أقو باقي هل إله إن أي عابدان أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وحنا لجدنا فكرة ده جريتانك آلهة كالدوان أي عابد جرين أقوامتي هوري وحوها متكمده هدان قصدين أصور لابنه وقامياشي غريق هوري كان أقوحوغنا هيري وبحيان إن أويهي إله إله يد أردن أدون كان قعنتك هايو وأنا سلقة ميثولوجيا دي هرئي كريكة أساطير تي هرئي كريكة سلقة إكو تاقنت هاي مركو غيريو دي سي أي أحسان أيه أولسان تالت إرر كيدو يهي صدح طبان متر تاريخ دو مركا يهيد أفر بقولي صدني سيديد ميلاد ديگا كور جيركة اسما تالت وحالقر دي سي فانت مروديگا darka uu xiran yahayna dahab saafi ah taalada waxaa laga dhisay magaalada Olympia ee Greece oo ah meesha uu ka imaaday magac ciyaaraha Olympicada 777 sano ka hor miilaadiga ayaa markii ugu horeysay la qabtay ciyaaraha Olympicada 4 sanaba mar ayaa la qaban jiray waana mid maanta wali jirto kana imaaday fikradda koobka adduunka in 4 sanaba mar la qabto هدانو سي قدبنا عجائب تأفراد معبدك أرتاميس معبدك أرتاميس شنبقلي كنتن سانكور ميلادiga ايا لغد سي مغالة أفصاص يكوتا لجغرافيهان مانتا دالك تركيغا وامد كمدا معبد دي رومان كي هوري لكن مانتا وحا قدن بيه هل تير كليه قاب كالورد سي ايا وحا او كدسنا معبدك او اه رخام عجيبة ايا كدقي مد كمدا عجائب تأدونك وحو معبد كل كلمي دولان نكياني ان لبربوريو أهدان أسي قدبنا عجائب تشانات هيكالك موسالاس بقركي غريقة هوري موسالاس صدح بقوليا صدني تدبا ميلاديك كار وهو عاصمتك ديكتاي مغالة هيليكرانوس ومغالة ما انت دعضه قلبيتك أناضول تركيكا وحوها بقر فانكا ينالش الترفكا جعل وانا أريكا كياني إن أصغو النال ودستو قبري آد وين سيو أغدوان هذا dadka kale waa dhismo isla markiiba loo aqoonsaday in uu yahay mid ka mid ah ajaaibta adduunka todobaad ah laakiin dhinaca kale waa dhisidiisa baarayaal ayaa leh asaga ma dhisin ee waxaa dhisay xaaskiisi Artemis tii labaad waxay u dhistay markuu geeriyooday waxaa la qiyaasay dheerarkiisa in uu gaaray 104 mitir wax ka badan waliba wuxuu ka koobnaa 3 dabaq kan hoose uu yahay hool weyn oo ay ku wareegsan yihiin libaaxyo dhagaxyo laga qoray taalada Rhodos agagaarka Greece waxaa ku yaala jasiirad lagu magacaabo jasiirada Rhodos lagana dhisay mid kamid ah taalooyinka ugu dhaadheer dhulkii uu ka talin jiray Alexander ki weyna kadib geeridiisa wuxuu isu bedelay dawlado badan oo isdagaalsan jasiiradu waxay kamid ahayd dhulkii uu xukumi jiray Alexander kaas laakiin dadka jasiirada Rhodos waxay doorteen in ay madax banaanadaan dhinacyada isayo ayna min raacin لكن أرين كان كما علينين إن إلا كل من دولان تاريخ دقلين دونا مد كمدة دولة دي إسهيي أيا كساقة دي دولان أي كقيب قلين كن دوموت أو بقولي كنتن كمدة أي ودين ساد إي آلة دا وحلقو قؤدوميو جزيرة دو حيقا شي قؤدومين سند قادتي وحالة فلايي مركلا في رعيدن كصور ري انت اوياي إن سي سهلا لوقب سنطانا لكن waxay jasiiradu muujisay iska caabin in la arko dhiftay ciidankii duulaanka kadib sanad ayuu iska laabtay asagoon wax natiijo xaqiijinin hadaba guusha si ay taariikhda u gasho ayay dhiseen taalo aad u weyn afafka jasiirada qof lugaha kala hayo doomahuna dhexmari karaan korna u taagan 33 mitir 12 sano ayuu dhismaha taaladu socday 282 miilaadi ayaana la dhameeyay dhismaha taalada عجائبته تضباط منارة دي الاسكندرية مصر فناركة الاسكندرية مصر لابا بقولي تضباطا ميلادي كور إلا كون صدح بقوليو لاباطين صدح ميلادي أي تاقنيد دافها مقالة الاسكندرية اي مصر وقت قاس آت كودير أي دافها مقالة الاسكندرية سيهي بدلو قد تاقنيد جو قارايو بقول إلاباطين متر لغونا داري عجائبته أدونك اي هوري waxaa lagu tiriyaa manaaradii ugu horeysay caalamka manaaradii ugu horeysay caalamka laga dhiso waxaana la dhisay xilligii Baltimore's 2
ee Masar xukumaayay laakiin 1322 magaalada Alexandria waxaa ku dhuftay dhul gariir waxa xilligii dawladdii mamaliikta gaar ahaan xilligii An-Nasir bin Qalawun dhul gariirkaas oo dhulka la simay manaarada iyo qayb badan oo magaalada kamida si dhab ah looma yaqaan hawsha dhabta ee loo dhisay manaarada laakiin baaritaanadu waxay leeyihiin waxa ku xirnaa muraayad aad u weyn lagu arki karo doomaha soo socda masafa aad u fog masafa isha caadiga in arki karin sida uu qoray ibn Jubayr oo ah dhulmareen wuxuu leeyahay iftiinka manaarada waxaa laga arki jiray 70 mayl masafa u jirto mowduucani maanta aan uga hadalnay ajaa'ibtii adduunka 7 aha intaan ay ku egyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Thank you.